بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتو حنلي يهي سوى وذدوادة عدا يقو عزبتهين السبسكرايبك قفك ومحي ذوري إلى جوغن وحنلي يهي تانك يو وكمات صنتهي إيمانتن وحي ذين وذا أعشابتي وحن ذين وذا سليد إيا باري باري ذا إذاها مركاب أعشابتي باري ذا labadaas way isleeyihiin waxa way wajiga iyo jirka intiis kala boo la marso kara laakiin sabu wajiga maanta ka hadleyna haaraha leh ama xogaa ee daada ka daba timid waxa uu noqonaa ma sha Allah qofka sheena sheena nuusina way maxay skinkan uu feeres ma asagana marka waxa idin leeyahay waxa idin haya asagoo jumla ah iyo waxaad ka kala heli kartin مرايكن كان وكيل كرتين هولان قفكي جوغو قفكي انجريس كي جوغو وهيلي كرا مقدشة سيدوكال وهيلي كرا نيروبي هل حبا مركا عربتي دان كوادا قفكي لكن هول سيل رابو الدون كماشو رباها كي جوغو وهيلي كرا ساقنا لكن قفكا رتيل رابو بنتاس بسو كي هيلي كرا ميل كلام كي هلايو لكن قفكا هول سيل رابو الدون كماشو رباها كي جوغو وان سو غارسين دونا ان شاء الله مركا وحان ليها كفايديس وناكسن بريدة ايو اعشاب تاس اهدا دون تنا بريدة واسكا دا فكرتا اعشاب تكالي يدا قادة كرتا اسكو محرنا حالو مرسا كراه وكاله ان نفقه دا نوالوغو مرسا كراه ايضانا نفقه لا النفقه دي محايا دي وجيقا دا ناسبتو اما اهورو استعمال جرتي اكو درسانيسا aanow kalanta waxa ku qasa karta aanay yar qandace ma sha Allah laga ma sheekay karo asxaabteeda waxa kala aydin wada saliidan ayadana saliidan wa taqaanin ayadana inta soo kala way taala waxa dheeraad ku ah Uganda kala qofka joogo qofka Suudaan joogo qofka South Africa joogo oo heli kara Mareykanka oo heli kara UK in Sweden laakiin wa wholesale ayadana een qofkii rabo asna wuu ila soo xiriir kara telefoonkaasoo niga la soo xiriir kara meesha ku qoran ma sha Allah asxaabtu waxaan leeyahay soo dhawaada saliidan waa ma sha Allah tinta waxay ka dhigtaa midabkeedii u soo celisaa agoolka u roon tahay tinta aan korino kale ama jajabta siisiibka sidoo kale iyadana tinta nafaqana way siisaa waa ma sha Allah saliidan saliid hadda bilaabata ma aha مدي سو سعطة أصحاب تيدا لكن هول سيل قف كربو هاي سو قف هل يلابو إيا محي هيدي هاي سكو سو دالينين حبيبتي لور جيران لها كبدها نحو عمال يساين هالي لابو بذيهين مركا وحاك لان ايدي هاي عشاب تاس ايضانا واكنا ويجيغ دودوب كلا يوجيغ فيرسان ايضانا سيدو كلان تو هول سيل او كهيليسين een baridna sidoo kale wholesale oo kaleesiin asxaabteeda een waxa kale oo aan idin hayaa iyadana kareemki TikTok oo diyaarsan yahay asna kareemki TikTok oo laba caag ku kala jiro awl wuxuu ahaa hal caag oo aad u yar mid kale lagu soo daray markaa waa laba caag oo noqday hal yar iyo hal weyn waa face kareemka Q asagana wuu jiraa oo bodyga ah وحاجرو كله ناتشرال وايت وجرو ناتشرال وايتن او حاجر اسغانه او كريم او بوديغا حاجرو ان اصحابته وخي كلو او باهنتين وا ايغلا سو خريري كرتين ان شاء الله والد كلا شقينايا سو دوادا مركل يا مركل waxaan leeyahay soo booqda channelka waxyaabo badan oo baahantihiin oo ama idin fiic doona keliisiin waxa kale oo rabaa inaan inta uga faa'iideysto qofka rabo inuu sameesto alaabooyin oo asaga maxayd magaciisa ku qoran ama inuu ka ganacsado rabo oo ila soo xiriiri kara asagana haddii noqon lahayd kareem haddii noqon lahayd saliid haddii noqon lahayd waxyaabo kale dharo kale marka waxyaabo badan ka caawin doona insha Allah taasina waxaan uga faa'iideynayaa gabdhaha walaalaha
in badan isweydiiyaan, in badan dhahaan telefoonkaaga maxay ahayd dhibaato badan u soo marnay, marka telefoonkayga meeshaas uu ku qoran yahay. Qofkii daneynayo insha Allah asagana waan ka caawi doonaa haduu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa kale oo jirto saliid iyadana, taas ka sii yar yaraa jirto. Saliid kale waxaa jirta iyadana la yiraahdo TikTok, oo la socota kareemka magaciisa, ugu fiican iyadana, tinta aad ugu fiican laakiin aad u yaryar, jawaab fiican ama feedback fiicanna uu kasoo laabto ayadana way jirtaa, isla kiyudan oo yarna way jirtaa, tanna way jirtaa. Waxaa kale intoo jirto mid kale oo la dhaho iyadana Nashwa hair oil oo 5 mg ahaa jirto, 500 aan dhihi lahaa. Alaabooyinka way badan yihiin asxaabta, markaa channelka gashaana waad arki kartaan, markaa isoo wacdaana waan idinkaga sheekeyn doonaa haddii ilaa yiraahdo, ama waan idinkaga warbixin doonaa asxaabta. Waxaa kale intoo idin leeyahay channelka soo booqda mar kale iyo mar kale, haddaa ku cusub tihiinna subscribe-ka si aa u heshaan waxa aan soo dhigo ama aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Ayaamahana channelka wuxuu leeyahay xiiso gaara. Waxaad kaloo heli kartiin kafeegii weight loss kafee ahaa, maasha allah, 10 maxaan ku dhihi lahaa 10 kilo 1 month, maasha allah, lagama sheekeyn karo. Iska kala yareeya baruurta, maxaan ku dhahaayey jiim la-aan, cuntadaadii cun maxay ahayd hilibkana tartiibtiisa asoo jawi degan ha iskaga degayaa, jawi degan ha iskaga dega hilibka, yaaba heli kara waaye. Marka ha moogaanina channelka insha allah, kofeegaasna waa idiin soo wadaa. Mar kale iyo mar kalena waa idiin keeni doona haduu Ilaahay iraado. Asxaabta aad u badan tahay soo weydiinayso kafeega, marka kafeega insha allah wuu soo socdaa kafeegii kuu dhahaya. Laakiin waxaa isoo weydiinayo gabdhale, anigana waxaan rabaa inaan nimanka ka dejiyo, yaa caloosha oo 20 kilo 15 kilo ka horeyso uree ma dhasho ma jecli, aniga uree ma dhasho ma jecli. Asxaabta wiilasha waxaan rabaa inaan dhaho 6 bag iyo hebelow baga la iska dhigaa, bagasta iska dhaaftiin, laakiin caadi iska dhiga. Laakiin nin 20 kilo ka horeyso qamiis intuu gashtay, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa is leedahay maxeeta maxaa qariban. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashow, caloosha iska kala yareeya, fool xumo waaye, qurux ma aha, labis xumo waaye, qamiiska kuma fiicna nin calool darbaal ah leh, adinkoo raalli ah. Aana u maleyneyni inaan idin caynayo, laakiin fool xumaday kamid tahay. Marka asxaabta gabdhaha keligood maaha inay iscaateeyaan, ama gabdhaha keligood inay quruxda raadiyaan, quruxda wiilashaba waa loo baahan yahay inay isqurxiyaan. Meesha ka kacaya ceebeyninayaa, waxaa arkaysaa nin bismillah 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 leedahal, ama majmanka ka jabaa wax yar xoogaa, jawi degan gala, hilibka iska dejiya insha allah si caafimaad leh. Mid kafee ku dejinaya la keenay, asxaabta ha moogaanina, wiilashana ha kusoo darsoomaan, gabdhaha keliya maahee, mise wiilasha xoogaa jeeb xanuun ahaayo. Waan yaabay wiil u raadinaya wuu yaryahay. Markaa u sheegtidna wuxuu leeyahay adi ma ii gaday, war ani kuuma gadaayo, jeebkaada ka gado, maxaa ku daaray jeebkaada ka gado. Intaasna waa kaftan sorry, jeebabkiina qof bagaateysa lahayna wuu jiraa, laakiin weli isma arkin insha allah. Laakiin waan rajeynayaa inay imaadaan wiilasha, inay wiilasha xoogaa yar isqurxiyaan, gabdhahana sidoo kale, quruxda labada dhinac ha laga wado, gabdhaha keligoodii isqurxinin, wiilashana ha isqurxiyaan, gabdhaha loo baahan yahay inay isqurxiyaan. Laakiin adinkan xoogaa meesha kakaca, fadhiga kakaca, anaga haddaan 9 bil gaarna waan dejinaa, laakiin 18 bil aan la dejinaynin meelaan kusoo arka aniga, 18 aan la dejinaynin, dhibkeeday leedahay. Marka asxaabteyda xoogaa yar waa idin kululeysanaahe, xoogaa darbaalka la iska dejiyo insha allah. Hadalku waa idinku badiyey asxaabta, hadalku waa idinku badiyey, waana idin sii xiiso qabaa. Alaabtaasaa mar kale idinkaga hadlayaa, oo aan leeyahay ayadana maxay ahayd acshaabtaas, yaa la moogaanin. Saliidda sidoo kaleento
iyo maxaan ku dhahay wejiga xoogaa jugta gaartay, jugta culus, jugta waxaa la dhahaa xoogaa, jugti jug aheed maahaya, jugti sanadka aheed waaye. Xoogaa yaraa jag laga siinaa, marka gadaal yar maaragtay xusul in loo dhiibo waaye sanadka, si kale maahay xusul in loo dhiibo waaye. Waxaan dhihi lahaa marka ashaabtan si dabiici ah maaragtay xusulka ugu dhiiba xoogaa yaroo nafaqo ah ama xoogaa caanaha ku qasaysaa, waa iska marsane. Inta cashada ama qadada ama wax aad diyaarinaysid dhac ku siiso, wax yar kadib waa iska dhaqaysaa, wax weyn maaha, waqtina kaama qaadana. Haddaa rabtidna waa u daysan kartaa 24 hours, dug saaran yahayna wax dhibaata malaha. Waa dhirteeni dabiiciga aheyd, wax kiimikaala haba yaraatee kuma jirto. Dadka xasaasiyadda qabana way u fiican tahay 90%, dadka xasaasiyadda qaba. Qofka maxaan ku dhahaa wejiga daraayga leh way u fiican tahay, qofka wejiga oilka leh way u fiican tahay, qofka nabraha leh way u fiican tahay. Wax ay diidayso ma jirto, waxaa rabtidna waad ku qasan kartaa, waxaa rabtidoo ku marsan kartaa. Kareemooyinka aa marsatid oo kale, intaa kareemka marsatid asna waa ka dul marsan kartaa xiliyada maalintii ah, si aysan qoraxda iyo dabeesha iyo kuugu dhicin oo kale, waa ka dul marsan kartaa. Keligeedna waa marsan kartaa, malabna waa lagu qasan karaa qofka daneynaya asagana. Waxaa kaloo lagu qasan karaa baridaas, waxaa kaloo lagu qasan karaa caano, waxaa kaloo lagu qasan karaa nafaqo. Wax ee diideyso haba yaraatee ma jirto. Imarso alirahay meel igu aad tuliba, markaa marsatida wejiga ka dhaqatada shayninkiisa dhacdhac yahay, meesha hartida aadi kartaa. Marka maasha allahan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Inta igu cusub, intii horena waxaan leeyahay hadalka waa idinku badiyey, iga raali haadee. Soo dhawaada hadde dhacdhacya channelka yaala moogaanin dhacdhac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.